أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسنا يا نزلنا هذا وضيال ملك سودون الدعالة ذا كجوبتان ملك استو يحلك استيدين تهي قفل بام مرتبطة يا مقام كيسا يومك السلام إنا ولي وحن كجرنا مالمهي لودة بلدقة يا ملودة ما شادي فرحة در عيدة وبرنامج كيني تحناها ها إلا مقعب عي جي جي نمغن يا قلبت قيب تيسير لبي تومناد وحي نوچو جي إنه warramay qaybihii aynu ku wadnay gobolada Tana iyo Dawa iyo gobolka loo yaqaan Liban maanta insha Allah dib ayaynu waxaan idin kugu hayaamin doonaa qarniyadii dhexe qarniga 14aad 15aad ilaa 16aad waxyaabo dhacay ama laga ilduufay oo aan rajaynayno inaan bulshada dib ay u milicsadaan si ay u ogaadaan wax badan oo maanta runtii noloshooda ku daaban ama noloshooda maanta ay la daala dhacayaan barnaamijka geeyigaana maqnaanta badan asxaabta iyo bulshada nagu xiran hadeen nahay golaha arre edeg ama macadka arre edeg oo hoostaga hay'adda loo yaqaan somatology barista dhaqanka afka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed waxaan goor walba isku daynaa in aan bulshada hogo tusaaleyno ama aan tusno meelaha inta badan ay ku jiraan waxyabaha u danta ah barnaamijkan waxa uu soo qaadan doonaa dhowr qodob oo kooban haduu Ilaahay yiraahdo qodobadaasi oo runtii xagga dambe aynu in badan oo faafasan aad ka heli doontaan iyo dhawaan arrimo muhiim ah oo idin soo bandhigi doon insha Allah aan wa soo dhaweynaya dhamaan daawadayaasha qiimaha leh inta ka dib intaanan barnaamijka gelin arar yar ayaan hormarsanayaa waxaa jira dad badan oo lagu tilmaamay yihiin aqoonyahanno oo Soomaaliyeed oo runtii aanu mar walba aragno iyagoo taariikhda iyo dhaqanka iyo hidaha ama bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaq iyo xuquuqda u leedahay ama Ilaahay ugu gaar yeelay dad kale u hibeynayo marka nin aqooni ahaan ama meel soo istaagay oo la taariikh Hiblaayo ee wadan Hiblaaya leh ama qoomiyad asale ee cilmi baaris baan ku sameeynay wana daba galnay dadka laba nooc bay noqdeen qolo waxa weeyaan dadka la Soomaaliyeeyay oo lagu sameeyay waxa loo yaqaan tolaynta ama somalization ka waxa la yiraahdo oo la Soomaaliyeeyay weeyaan marka asliyan ma aha dad Soomaaliyeed waxay aad uga xun yihiin guusha ama libinta inta badan ay ku geeraraan bulshada Soomaaliyeed marka waa qolo noocaas oo libin u diid ah kuwa inta badan meelaha la taagan haliyey hebel ma aha Soomaaliya waa qoomiyadda ama wuxuu ka soo jeedaa wadamada kale qolada labaad ee soo raacda kooxda hore waxa weeyaan waa dad iska waayay diiwaanka qiimaha badan leh ee ay ku xardhan yihiin bulshada Soomaaliyeed ama geesiyaashooda ama dadka taariikhda u soo hooyay rag iyo dumarba diiwaanka maadaama iska waayeen qolodooda ay ka waayeen deegaankooda ay ka waayeen waa inay daadafiyaan waa inay bank ka dhigaan waa inay ilaahdaan waxaan raad ma leh dabadeedna loo waayo qof Soomaaliyeed oo sheegta wax libin ah ama wax guula sheegta labada qolo ayay u badan yihiin dadka Soomaalida taariikhdooda bulshooyinka kale u ahaa yacni u hibeeya waan la sameyn karaa san dabagal waayo qofka wadaniga ah ee Soomaaliga waxa asaga uusan haysan oo walaalkii uu haysto wuu la jeclaadaa wuuna ku faanaa waayo guulaha ween wada leenahay xumaanta iyo waxyaabaha fooshuxun ayaynu kala leenahay laakiin guul kasta oo qof Soomaali uu soo hooyay rag iyo dumarba waynu wada leenahay waynu ku wada faanaynaa inta aadan ka gudbo waxaan u galayaa barnaamijkayga la magabaxay geeyigeena maqan iyo galbeed qaybta 20aad ayaynu marayno maantana aan ku soo qaadan doono xubin aan ugu magac darnay soohdimaha siqa soohdimaha siqa ama xuduudada durdurka ama guurguura waa barnaamij aad u qoto dheer laakiin waan soo koobid doonaa qodobka koowaad waxaan ku soo qaadan doonaa mowjadii koowaad iyo beelahii la liqay soohdimahaasi siqaya ama guurguuraya mowjadii koowaad beelahii la liqay ayaan soo qaadan doonaa iyo cidda liqday qarniyadii dhexe jabkii dagaalkii weynaa ee reer galbeedka oo markaa loo yaqaanay ama ay hoggaamin jireen Portugiiska ay ku soo qaadeen geeska Afrika gaar ahaan bulshadii Soomaaliyeed ee jarabaxsanayd ee cadawgeeda Kanada gelisay kadib geeridii ku timid Imam Ahmed Gurey Duulan Badane oo ahaa madaxweynihii Geeska Afrika ama madaxweynihii ummadda Islaamka ee Geeska Afrika ahaana haliyey ku suntan qalbiyada ama ku xardhan bulshada Soomaaliyeed meel joogto oo ay ku faanto geeridiisa kadib isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale ayaa ku dhacay hanaankii iyo qaabkii loo hagayay duulanadii ama qaabkii loo lalabayay dagaalada lagaga hortagayay dadkii Abasiiniinta dagaaladaas kadib waxaa jira marka qabaailo Soomaaliyeed oo marka xadka ahmarada gobolka maanta loo yaqaan Gojam iyo Gondar xadkaasi dad Soomaaliyeed oo yaalay oo adi sababo kaga beegnaa wuqooyi ayaa jiray meesha loo yaqaan webigii leeyahay walaga ayaa xad u ahaa qabaailadaasi waxaa ka mid ah
قبيلك اللي هذا ورقر يا ورجاح يا قبل يا هرقايا يا كم دها قبائل داسي ان تاريخ دودا مركا ديب وبارتو وحا كدعي دالان روغن مركي دولكوغا لا قبسداي الا لقاي وحا كدعي دالان روغن دالان روغن كاس و هو سببي مغعدودي ان دالان روغمان aragtidoodu siyaasadood inay isbeddesho noloshoodii iyo waayahoodii adka markaasii difaac halkay kaga jireen inay qaab kale yeeshaan xasuusnow eray bixinta marka la eegay ama magacda magacu marku in badan jiro ama magaca qabiil ama magaca qofeed magacu marku in badan jiro laba arimood baa ku dhaca ama waxa ku dhaca in xaraflun uu sameeyo oo xarafka koobaad uu ka lumo ama xarafka labaad uu ka lumo ama gadaasha dambe uu ka go'o marka waxa laga yaabaa magac aad si ummaq la jirtay inuu isu bedelo magac kale markasta oo magacu isu bedelo wuxuu yeeshaa arey bixin cusub su'aal aad soo qaato aniga inaan istaydo kale abrone oo kale imika hadii aad iyo baad laga jaro ay ka go'do oo generationada dambe ku soo gaaro rone waa ayo rone de waa allah ilaahiin baron oo la yiraahdo ilaahiin baron oo rone waa alle marka magaci uu isu bedelay rone uu noqday marka horena ab iyo rone ahaa wuxuu ahaa ab isir samo aha isir samo marka labadii weerado marka laga gooyo is bedelaya sida waxaan ka wadaa magacada wargur gur maanta dad la yiraahdo jira oo warti warkii uu ka gurmay waxa jira eray bixino xilli hana qaaday ama waqtiga qaar kood marba magac ayaa han jiray magacda markaasii aad loo isticmaalo waxa jira wargur iyo warjeh iyo wardiq iyo wardey afar taasiba waxay xafka hore ku wataan ereyga war midna war buu guraya midna war buu diiqaya midna war buu jeexaya midna war buu daynaya intaasi marka waxay u baahan yihiin mid walbo erey bixinay u baahan yihiin wixii marka ay ka taagnaayeen waxaa marka ku muuqanaysa dadka haddaan sheegayo qaarkood inay ahaayeen ciidamadii sirdoonka qaar inay ahaayeen ciidamadii ilaalada qaar inay ahaayeen ciidamadii dhex marayay ama dhex jibaaxaya cadowga mid walba marka magac walba wuxuu leeyahay astaan iyo martabad iyo meeqaam dib baynu ka sheegi doonaa marka beelaha kale sida gabal oo kale sida uu qabo professor cabdiqaadir salaad doore oo ah aqoonyahan ku talax tagay arrimaha dhaqanka iyo afka guunka ee soomaaliyeed in deegaanka maanta aan naale ee galbeed uu asal ka soo jeeda gabal oo dadka la oran jiray dadkii gabal la oran jiray afka axmaariga oo kale afaf badan lagu qoray gabal markaa dhambalkii intii ka dhambalantay dhibtii loo geystay markay firxadeen qaybo ka mid ah magacaasi maanta waxaa lagala baxaa gobolka awdal waa sheegi doonaa wargur horey waxaan nidhi ereygaasi wuu isbedelay waxaa ku soo haray reerkii liyaado warjeex iyaduna isbeddel baa ku dhacay laakiin magaca ka fog ayuu qaatay isagana dib baan ka sheegi doonaa ereyga liyaada haragaaya iminka isaga oo magaci magacna marna soomaali loogu dhawaaqayo marna afaan oromo loogu dhawaaqayo ayaa jira afaan oromo marka loogu dhawaaqayo haragaya la yidhaahdaa ama harageeya laakiin af soomaaliga marka loogu dhawaaqo waxa la odhanaya harargeeye reer harargeeyaa jira oo soomaali maanta ah oo gobol soomaaliya jooga marka isriixriixaasi iyo firxadkaasi martabadi iyo magaci isbeddelkiisi wuxuu abuuray in ay dadkii ay noqdaan dad isirkoogu hore ama deegaankooda hore kasoo guuro marka beelahaasi waxaa ka mid a iyana beesha loo yaqaano weji oo maanta deegaan ahaan degan dhulkan ay qoomiyadda oromo ku fiday ee loo yaqaano hadda wallo oo qoomiyadda islaamka ahe ee axmaarada gobolka wallo iyo soomaalidu marka hore waxay ahaayeen jaar isdhabarka isku haya dagaaladii ba'naa ee markii nafwaagii uu dhacay ee ciidamadii abasiiniyiinta ay dusha u gurteen soomaalidiina hoos usoo gurmeen oo la la-day oo la dhammaaday qoomiyadda oromo fidkii ay samaysay deegaanada ay qabsatay ee ay degtay ayaa ka mid tahay wallo marka xadkii u dhexeeya soomaali iyo axmaara waxaa kala dhex galay oromo qoomiyadda oromo kala dhex gashay dabadeedna dhinacna waxaa kasoo galay markii dambe qoomiyadda canfar marka saas ayay maanta deegaankaasi u noqday deegaan multicultural ama dhaqan isku dhaf qoomiyad badan looga helayo weji ilaa maalinka maanta wuu jiraa laakiin qaabkii iyo luuqadii iyo aragtidii way isbedeleen waxaa jiro qabiil kale oo la yihaahdo ito
ورأي تو أو قبيل وين أو الصوماليات كترسن سيدا قبيل كشاه اللي يرادو إتو مركا داد بادن وحي أمسيهين إن لقالو مسوغي أما يأبا أحايين با داد كي لحا مقع عمانت لو يغانا إتوبيا أو إتو أو أحا مقع أحالكو كسو جيدة أصل ومقع إتا أحا دا بادن مركي إسبدل كو دعاي إن نقوتي ورأي تا إريغا ورر ورر أفكا أرومية وحالويرا دا رر ورر كي إتو أما ورر إتو بك اللي يادو أما ورر إتو يعني إنه إسبدل مركها كده إيه ده بدل عمسين وأنا صورت قال وياه وواحد وباهن كده بتك إن دب سيف على لا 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 إيجو أنت مركها كجود بق خبايلك الله بدل بعشرة وقت يجون وسمينين وحنقول يا أنت هنقول إن قذب كلامات إن يا مركها لقي يا أبابولة يتقال هذا سي تقال هذا سي صار وش يعني برتقيس كعن وين أيوك جيستي أبسيني أنت أو مركها لقاط كا أو كان اللجو هيجي أو دينور كأنت بدل بلقى هستي بقول كي بالله يا إتو بيدي بريغا ترتا ما بسين إذا ترتى إيجانتو سومال يعني كم مغنت بقول كي بالله له إيه يعني أفر إيه سجاشن بقول كي با إيجانتو برشود سومال إذا إيه هالجماعة شيء مركز جرا إيه كشرتى نمكى مركز بسينين تا إيه مجا عاصي برتقيس كا أو إيش هو أنا ويا هرت مجا عرير ضد كاسي أما بيلا هاسي لقول لقي لقوقنا لقوق بصري قدم كلامات بنو جليا oo la yiraahdo yani suhdintii labaad ee iyadana abuurantay suhdintii hore mar hadii ay dadka deganayeen meesha Addis Ababa maanta ku taal ilaa iyo wabiga Walaga oo aan sheegney ilaa iyo Xamaare ay deganayeen wqooyiga iyo bartamaha Itoobiyada maanta ay deganayeen haddana suhdin cusub baa sameysantay beelahi Addis Ababa kulaalayay ee walaalaha iyo burgaaba iyo aluula iyo dadkii degana ilaa iyo Soodare ilaa iyo Mtahara degana iyagana waxa weey waxa ku soo fiday sawirinti hadkii markasta oo dhul la liqo dad la qabsado hadku wuu turkaya dabadeedna wuxuu sameynaya sawirin cusub istaraatiijiyad dagaal oo cusub dhaqan iyo dhaqaalo cusub siyaasado cusub beelahaasi marka hadana lagu soo durkay oo sawirinta labaad ee ka abuurantay waxay u badan yihiin beelo badan oo Soomaaliyeed laakiin inta ay xoogga u sameysay ayaynu soo qaadanayna beelaha marka ay sida xoogga uu sawirinta labaad ama madaxa abuurmeel labaad ay saameysay ee waxa kamid oo kuwan soo socda waxa kamida beelaha karanle beelahaasi dhul aad u baaxad weyn ayay deganayeen ilaa maalinkii maanta degan yihiin laakiin dhulkoogi soodinta labaad oo abuurantay ayay saameyn ku yeelatay marka saameyntana waan ka hadli doonaa waxa kamida marka beelahaasi ay soodinta labaad saameysay karanle gugundabe harla gurgura gadabursi ise garre garire beeso hadiya tutsi gabre oo iyagu de kaba haajireba dhulka tutsi iyo garre oo dhulka kaba haajireba oo jabkii loo jiray jabkii geedo guray oo ay garre iyo tutsi isku mar baxeen iyadoo way ka sii yar xoreysayba laakiin beelaha hadda aan sheegnay oo dhan saameyn weyn oo dhaqan iyo dhaqaale ayay ku abuurtay waxa kale ku abuurtay beelahaasi siyaasadii ama heekelkii siyaasadeed marka iyaga ay hoggaaminayeen ayaad moodaa inuu gacantooda ka baxay sababtoo ah 400 oo sano ayaa dagaal ku socday dagaalkii 400 oo sano ku socday qaab siyaasadeed iyo maanta wiil ugu socda inta waxa uu sii dheer fitka ama abuuritaanka soodinta cusub ee kale ee qoomiyadda Oromia marka ay wqooyigana u fiday barigana u fiday oo ilaa iyo gobolada gobolka Sanaag meesha loo yaqaan booraha Almadow ee gaadhay xagaana ilaa iyo koonfurta Soomaaliya gobolka gada ee gaadhay waxaa abuurmay istaraatiijiya ama jaanto ama juqraafi cusub kolka dadka dad jooga imika aan sheegay qabaailada san soo sheegay ee Soomaaliyeed iyo kuwa badan ayaa haddana wuxuu saameeyay talaabadii baa saameysay beelaha talaabada haddana sii saameyso ay ka daba tageen waxaa ka mid ah beelaha Mareexan absamo qaybo badan oo absamaha ka mid ah sida beeshan beelaha Jidwa qaybo ka sii mid ah waxay saameysay beesha leeda dagoodiyaha waxay saameeyeen beelo badan oo hoosta degan ilaa iyo Beeso ilaa waxa ka wada Beedis laha ayaa haddana saameysay beeluhu marka waxa ku dhacay isbeddelka wuxuu ahaa mid wuxuu kaga imanayay dagaalkii Abasiiniinta oo soo cusboonaaday midna wuxuu kaga imanayay isriix qoomiyadeed oo ku suudin cusub ku noqotay midna wuxuu kaga imanayay beelihii soo jabay marka horeba soo jabay dhul iyo dad iyo dhul iyo
daaqsin iyo xoolo wato daaqsin iyo dad doonba aha ayuu kaga yimanayay beelahaasi markaa een iyagana magac dhulkooga iyo qaabka lagu qabsaday iyo awooda qabsatay waxay ahayd abasiiniyinti oo hadana marka maadaama ay hore u soo qabsadeen dhulka sare ay hadana soo daba socdaan haykalkooda ama aragtidoodana ay ahayd ilaa iyo badda cas ilaa badweynta India in ay qabsadaan dabadeedna marka hore ay tahay horta inay aslaaxiyaan ama dee ay seeska u dhigaan istaraatiijiyadooda dagaal ama dhaqan iyo dhaqaale ama yani lagu hagayo bulshadooda inay dhulkaa qabtaan beelaha marka iminka aan ka soo hadlay in badan oo ka mid ah maanta waxay ka tirsan yihiin qowmiyadda Oromiya iyagoo qowmiyadda wax badan la wadaaga dhaqan dhaqaale deegaan af la wadaaga bulsho marka dhulkooga ama deegaankooga la qabsado waxyaabaha ugu horeeya ee la lumiyo ama lagu qasbay inay lumiyaan waxaa ka mid a waa afka afka haddii qofka laga dooriyo yacni waxa weeyaan wax badan baa lumay waayo afka wuxuu wataa dhaqankii wuxuu wataa deegaankaagii micnuhuu lahaa iyo magacdii deegaankaaga wuxuu wataa suugaantii xambaarsanayd taariikhdada ama sooyaalkaagii wuxuu wataa caadooyin wuxuu wataa dhaqamo hore afka marka dadka afka waa lagala dagaalamay qodobka labaad ee lagala dagaalamay wuxuu ahaa diinta waa lagala dagaalamay laakiin boqolkiiba shan iyo waxaan orankarnaa sideetan dadkii soomaaliyeed waxay ku guulaysteen inay xajistaan diintooda iyagoo markaasi afaf kale ama yani qaabab kale isu badbaadinaya qodobkaana waa qodobka labaad waan soo koobaya wax badan ayaan soo diyaariyay laakiin waan soo koobaya waxaan u gudbayaa qodobka saddexaad oo isaguna ah suhdintii labada qodob ee horeys daba socotay oo ah yani arrintii aanu ka soo hadalnay oo daba socotay waayo aragtida uu xambaarsan yahay buugga la yidhaahdo ee fatahanagas oo axmaaradu ay aaminsan tahay ama xabashida ama abasiiniinta buuggaasoo ah buug been iyo huf iyo been ka buuxda oo lagu xardhay waxyaaba aan jirin oo mala awaal ah oo lagu sheego inuu yahay buug xafidan oo la qoray ama la diiwaangeliyey xilligii nabi Suleyman calayhi salaam oo dhulka yimid oo uu guursaday Bilqays ama Makeda sida ayaga xabashadu yaqaanaan buuggaasi markaasuu kasoo bilowday dabadeedna waxaa bilowday dad xafidan oo yacni martabad iyo taaj loo saaray oo la yidhaahdo waxay ka soo jeedaan duriyaddii nebi Suleyman calayhi salaam buuggaasi marka aragtiyaha uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay in geyiga soomaaliyeed oo dhan gacanta lagu dhigo marka soodinta koowaad waa lagu guulaystay soodintii labaad baa kusoo xigtay saddexaad marka maxaa dhacay saddexaad waxaa dhacay reer galbeedkii 1848 markay adduunyadii qabsadeen ay gumeeyeen etoobiya reer galbeedka waxay ka heshay gacan weyn gacantaasoo ay oga heshay dhambaaladii ay caalamka u qorayeen ingiriiska faransiiska cid walba ay u qorayeen dhambaaladaasi mar walba waxay ku catoobayeen ama ku calaacalayeen abasiiniyiintii markaa inay yihiin sidaas waadna in badana dadku way hayaan inay yihiin yacni doon dekadi maxaa la yidhahdaa bad yar oo ay ku hareersan yihiin badweyn cawaan iyo islaam ah marka si loo badbaadiyo jiritaanka dadkan waa in naloo qabto dhulkan ilaa habashii waxa weeyaan innaga iyo habashii dagaalan isaga hornimid oo ay nagu jabiyeen taariikhda lama sheegin mar walba waxa weeyaan dee waxa weeyaan naf iyo maalba waa la dul dhigayay laakiin iyagu waxay soo alifeen aragti ah maadaama ay sidaa u badan yihiin maadaama ay islaam yihiin maadaama ay meel walba degan yihiin waa in naloo qabto waa naloo qabanayay marka laba arrimood baa dhacay in lagu qabsado iyo in lagu jabiyey waa labo marka hore waana la jabiyey jabintii marka ay dhacday kadib dhulalkeena intiisa badneed ayaa haddana la qabsaday dad badan oo soomaaliyeed maanta waxay moog yihiin ama ay ku meehanaabayaan xaaladaha ka jira muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo caasimadaheena laakiin sidaa ma aha waxani waa wax soo taxnaa qaybta dambaan u dhigan doonaa marka aragtidaasi ayaa waxay sabtay inay marka mar saddexaad la ruqaansado horey baan uga sheekeeyey dagaalkii lagu qabsaday harar lagu qabsaday lagu burburiyey dekadda saylac lagu qabsaday dhulka maanta aan degannahay ee somali state loo yaqaano yacni arrimahaasoo dhan waxaa weeyaan istaraatiijiye fog oo socoto oo isdaba taal ayay ahayd maxaa marka la doonayay suurayso qof kastaoo soomaali ah adigoo axmaar maanta axmaarada la ahaa xad oo addisabab ka sarreeyey oo addisabab ku gorgortamayay inaad meel aad degantahay tahay magaaladii harar oo ahayd xaruntii afreed ee islaamka
oo scholarska ugu badan islaamka ka soo aflaxaan ka soo baxaan yani aad degan tahay oo aad ka talinayso oo sideedi tahay oo masajidka nimanka kanisada laga dhisay oo culunti iyo ardayda sidoo uga soo baxayaan sayla oo dakad caalamka la macaamisha ahayd oo furan waxaad barka dadka Soomaalida inaad suuraysato adduunku yani geeska Afrika dadka ka doobiya ama maanta yani deeyo wax laga weydiiyo siyaasada iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha waxay ahaan leen dad Soomaaliyeed arinta marka waa la xagal daaciyay marka dad badan oo daayarteena ma ogo arintaasi sababaha loo burburinayo oo dhufayska ugu dambeeyo maanta loo socdo waxa jiray dhufayska galbeed waxa jiray dhufayska bari waxa jiray dhufayska waqooyi waxa jiray dhufayska koonfureed afar dhufays oo waaweyn ba jiray afarta saddex kamid waa la soo liqay mid qura haray inta marka waxa la bilaabay duulaanka weyna ee har lagu qabsanayay oo Faransiis iyo Ethiopia iyo cid walba ay dabadeedna ay yani awoodaasi in dhaqaalaha loo siiyay ninkii loo jiray Rambo oo tuuga ahaa minilix dhaqaalaha badan iyo hubka ka iibin jiray basaaska ahaa waa la bilaabay waxa la gaaray heer dadkii Soomaalida la qabsaday qayb ka mid inta la ciidameeyo in lagu qabsado har duulaankii laga soo qaaday magaalada ilaada Hirna oo hore uga sheekeyay qoomiyada badan ba ku jiray marka aragtida markaan la wado way ka balaaranta tii Abasiiniinta way Abasiiniye waxay joogtay Buuraleeda saarnaayeen hadda dhulkii hoose dooxooyinka iyo hoose ee nimcada lahaa ee qoomiyaduhu kala deganaayeen ayaa la joogaa qoomiyadihii marka la qabsaday iyo qabaa'ilada Soomaalida la qabsaday ayaa la ciidameeyay dabadeedna iyagii baa cadow wax looga dhigay dadkooda qaybaha dambanka kaga warrami doona sidaas marka lagu qabsaday dhulka maanta loo yaqaan har dhulkeena barakeysna ilaa iyo de dhulka Somali state maanta loo yaqaan ogaadeenaya min basu iyo qaramada Soomaali galbeed aragtidaasi marka dambe waxay niyaayiro iyo hiddiila gelisay boqor minilik iyo kuwii daba socday iyo aragtidii dadkii ku xeernaa in ay fudud dahayba dhulka mar hadii la qabsado badda cas iyo badweynta Indiana inay fudud dahay in la qabsado laakiin mar walba waxa joogay geesiyaal Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale oo fahansan yani midowinka iyo dhibaatooyinka lagu hayo diihalinta iyo gaajeynta yani fahansan oo mar walba ka hortagay ba jira ilaa maalinka maanta ay ka hortaagan arintaas marka waxay keentay bulsho badan oo Soomaaliyeed in ay meeshii ka baxdo aragtida ahayd dal iyo diin in la isku haystay waayo waxaan isku haysanay anagu iyo Abasiiniintu wax kala ma aheyn waa dal iyo diin islaamka ka hor diinta islaamka ka hor waxa weeyaan waxyaabo badan oo kale ayaa jiray oo aan marka la ka hadli doono yani duulankoogu ma barnayn waxaan isku haynay dhul baan isku haynay diintu markay timid aragtida waxay noqotay laba geesood bay noqotay waxay noqotay dal iyo diin dal iyo diinti la maalinka maanta waa isku haya laakiin in badan oo dhawaan ma ogo inta marka waxay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo degalka yaalo laga soo bilaabo wabiga walaga yani dadka Addis Ababa iyo soo dare ilaa iyo aad wadadan deesasha mana iyo Dilla iyo Gobe iyo Yaabilo iyo ilaa Moyale ka tag dhinacaana waxa weeyaan ilaa iyo xadka Djibouti tag yani dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta waxa jiro yani identity-gogi rogay bedelay yani wixii ay ku dhaadan jireen awowyaashood ayay bedeleen waana marka aragti 700 sano laga soo shaqeynay in qof Soomaali ah uu dhaadashadiisa bedelo wixii uu sheeganayay ku faanayay ku baanayay inuu bedelo bedelada marka in qof adiga ka mid ah jirkaaga oo identity-giisa bedelo waxay qayb ka tahay istaraatiijiyada dagaal ee lagu jabinayo anigu ma eedeynayo ma oranayo maanta nimba Ethiopianimo ku faanaya waa ceeb ma oranayo laakiin waxaan doonayaa inaan fahanno dhaadashadaadii way isbedeshay waayo dhibtii aad ogeyd ee lagu geystay ee 700 oo sano dal iyo dadba la rigaaxayay la baabiinayay la mowruduugayay marka aad tiraahdo kii waxa sameynayaan ahay waxa weeyaan uu leedayaa marka adigu uu leedayaa uu nasanayaa uu seexanayaa waxaan u soo joognay aragtidii ahayd markuu gabagabadii ma la sanaabi waqtigu wafaaday Soomaalida loo soo gudbiyay aragti la soo karkariyay oo qayb ka ahaa ninkii madaxweynihii hore ee Kilinka ninkii loo jeedo Cabdi Umar ahayd in la joojiyo ciidamada Itoobiyaanka ee dusha laga keenayo Soomaalida la keenayo ee dowladna la qoro ciidamo liyo boolis la yiraahdo iyaga marka Soomaalida iyaga ku filan oo dhacday Soomaali Soomaali dilaya ahmarkii iyo Tigreegi iyo dadkii de wax gumaadayay way ladeen way nasteen
waxay la yaabeen aragtida noocaas halkay maskaxda ay ka soo xulatay inta ayagu way fahmi kari lahayn waayo naftooda horyaashii oo lafta waxay leenayeen de waxay ahaayeen habashi iyo cawaankii la socday laakiin marka dambe waxa la yiri Soomaali baa la keenay Soomaalidu marka iyo Soomaaliba isdilaysa marka aragtidaasi iyo dhaadashadii meesha ka baxday wax badan baa isbedelay marka ninkasta oo kursigaasi yimaada waxa u sahlanaanayso inuu ku hamiyo badaha waaweyn yani dekedaha from Seila ilaa Kismaayo inuu ku hamiyo inuu qabsado si rafuud isagoo oo saaran dad Soomaaliyeed oo markaasi aan irkinin oo waxba caawinin oo waxba xeerinin isagoo saaran taasa marka waxay maanta inagu keentay inagii qudheen inaynu kala jabno oon aragtiyo badan oo huuhaa ah iyo maxalliyada isirwalaac badan oo inagu dhaco dabadeedna aynu kala garan weyno ma Kenyan baan nahay ma Ethiopian baan nahay ma Soomaali baanu nahay maxaynu nahay dad badan inay kala garan waayaan laakiin isirkan iyo Soomaalinimadan iyo dalka iyo deegaankani wax dhalan rugmaya maaha wax isbedeli karan maaha waa wax weelaysan taariikhdiisa marka dhalinyarada ama da'yarta waxaa muhiim ah inay bartaan taariikhdooda gabagabadii barnaamijkeena maxsuulkii ka soo baxay muxuu noqday arrimahaasi aanu ka hadalnay saddexda soodin ee isoo tabataxna ama ilaa maalinka maanta socdo maxsuulka soo baxay waxa ka mid ah koow arrimaha soo socdo jobkaasi markuu dhacay waxaa abuurmay beelo iyo qabiilo cusub oo ka dhex abuurmay Soomaalidii soo diga ragotay ama firxadkii Soomaalida qoomiyadihii sida Oromo, Anfar, Gurage, Silte, maxalliyada qaybaha markay gaaturiyiintii hore Soomaaliyeed iyo Harariyiintii markay isku dhaafmeen wixii ka soo dhaxbaxay iyo dadkii loo oran jiray awrgabaha oo kale ama awaashiyiinta dadkii loo oran jiray ilaa Daamud ulka degana, Siidaamo iyo Bali dadkii deganaa oo iyaguna dhalan rogoon ku dhacay waxa ka dhex soo dhaxbaxmay beelo, qabiilo iyo qoomiyado cusub qoomiyadaha imika aad maqlaysaan la leeyahay qoomiyada Siidaamo aad maqlaysaan ee Sidhaama Soomaalida waa gaar loo oran jiray qoomiyada aad maqlaysaan Saldaya oo Siltee la yiraahdo ee Saldaya ahaan jirtay qoomiyadan la yiraahdo Amare oo magac Soomaali oo dhab ah maanta ah Deersa ama Darasa loogu yeerayo waxaas oo dhan waa qoomiyada ama magac ka dhex soo dhaxbaxay maxsuulkii jabkaasi saddexda goor istaba socday beelaha Soomaaliyeed gudahooga qabaailaha ka dhex abuurmay dib baynu ka sheegi doonaa Oromiya ama qowliyada Oromo qabaailaha ka dhex abuurmay Anfar qabaailaha ka dhex abuurmay qabaailadaas marka waxay qayb ka noqdeen maxsuulka cusub wixii arintaasi ay dhashay waxaa kale oo arintan daba socda oo iyadana ay dhashay oo aan insha Allah ku soo gunaanadi doonaa bulshadii waxaa lagu sameeyay wax loo yaqaan geysa garaac diimeed Oromiya markii la soo fiday la qabsaday Soomaali la qabsaday Anfar la qabsaday intii ku daamneed la qabsaday geysa garaac diimeed baa lagu sameeyay dad badan waa la dhalan rabay diinta masiixiga ay galeen orthodoxki ayay galeen awood ku galaan siyaabo kala ku galaan sabaalo ku galaan say doonan baa ku galaan waa geysa garaac waa lagu sameeyay deegaanada qaar hadda tagto bulshadu ma kala garan kartid inuu islaam yahay iyo inuu muslim yahay deegaanada marka tagtid ee Ethiopia qayb ka mid ah waxa kale oo lagu sameeyay wax loo yaqaan marin hababin siyaasadeed ayaa lagu sameeyay saddexda qoomiyada da soo qaatay kooshiinta ee Anfar iyo Soomaali Oromo wala marin hababiyay koo waxa lagu abuuray wax liyaado colaado sokeeye oo aanan lahayn dabar aan dhamaan ayaa lagu abuuray colaadahaasi marka waxa loo asteeyay wax liyaado madaxa la isku haysta yani soohdin bal isku haysta degmo tuulo gobol saas tuulo degmo gobol saas u socota saddexda qoomiyadood madaxa la suray dabadeedna marar hababintaasi waxay dhashay inay iyagu isku jeedaan laakiin cadowgii abuuray waxani alaabta yani dhibaatadan abuuray iyo kii reer galbeedka laga sii jeesto waxa kale oo ay abuurtay siyaasadda lagu hagaayo geeska Afrika laga hagaayo in darkooda laga dhabaan dhabo in laga dhabaan dhabid waxa liyada naafka markuu darka soo galo madaxa lagu dhufto ayaa la taama carruurta marka si loo dhabaan dhabayay ar ilmaha yar sabiga marka la seexinayo waa la dhabaan dhaba yani waxa weeye waa la siraya dabadeedna wuu iska seexanayaa wuxuu haystaa in maanta la dul joogayo markuu gamaan wad waa laga joojinaya waa la dhabaan dhabaya marka geeska Afrika qoomiyadahaasi kooshiinta si aysan marnaba u soo haweysan in iyaga laga weydiiyo waa in la isku mashquuliyo hadda waad aragtaan qoomiyadii Oromiya ka Oromo kacday Itoobiya ulkii dambe qabsatay
استراتيجية عصبة جيسك أفريقيا يالتي وها حد سعودا وان أركينا مرك هدي أفريقيا عضو سومالينا كعضو وحويان جيسك أفريقيا دي وحنا نقرأ ملو حلقوي دي يجا لكن طبعاً ده بدي جيس جراعي إسكو مشغولين تي جنبلو توردي يا ولي سعوتو وحنا كسو جونا نديا حالا دا إمكا يكسو جنتاي بوشة سوماليز جودهان وينو كده ركسنا وحالة ولا هو وحالة مصنوعة وحالة بحدقة وحالة سياسة أسبوع ووجه عصب له وحاصلنا وحي سلقك وحيان وحالة بطدع عن كسو شاكين أي سلقك وحيان لفيسكو قد بيه لسكو حيستو وحارونتو أمد سومالي مقالة مقدشو ما أنت إني أميسم ولباطن كنا إيو عوان كوغي إيو خير قلبيدو تيرادة كباطي أي مقالة مقدشة فديان ولفيسكو قد بيه لسكا سارة يويان إنت كلا وادي أركي واحد صعلة يعني نيو والبو وحبو كفانا يا ودالا سيدي هراء حين وحد ألان رقمي أيو كفانا يا تي هراءنا حين مركا أرنتا ما أنت تاغن واتي أقدم بيسي حدي مركا سوماليدو أي غراو سطو أو أي غراو تو إني إسكسار تو وحاني قفك مركا وبوكوضو حانونا دقار أي جيركا أمو وحيا حوصي سو غار سو صعلة سو صعلة حانونا مركا دو مدو مسكح دو كدعو مسكح دو مش أقدم بيسي لكن هذو قرطوا إنه حنوك أبغى كان لدق على ما دواء إنه دوين يستعمله من دواء وحوا أول إنه جرك يسكت صارم فيروس كان أما حنوك كان أما بلاي داني سو ماله دم كديك جرو صتو وحمان تصعدا وحوا أول ولا ده إنه أنت قش كان سكت صارم الدب النقطان أو أي سهدي ما هك طلابان بنت إيه اللي سمي دواء إنه النقطان أول بلارن أو جيسك أفريقيا كتاليس هدي لكن تعال وعيو والله قشكين برنامج كنا gayigaan maqan iyo galbeed qaybtiisa 12aad ee maanta kaga hadlaynay suudimaha siqa ama suudimaha gurgura inta ayan ku soo afmeeri doonaa bixi tala iyo tusaale ah waxaad inagu soo hagaajin doontaan ciwaankeena ah airotv@gmail.com waxay naga xasuusinaa qof walba oo doonaya inuu qayb ka noqdo gubaabinta tirtirsiinta bulshada Soomaaliyeed waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan kaga tagaynaa fi amaalillah وحنا لله نهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.